kusoo dhawaada fiidiyogeyga. Halkaan uu iiga bilaabanaya insha allah subaxayga quruxda badan iyo fiidiyo qurux badan. Alxamdulillah, waa soo nabad kacay. Haddana waxaan isku diyaarinayaa inaan salaadeyda tukado. Waxaan soo qaatay saligeyga salaada. Waxaan rabaa inaan waajibka ilaahay tukado igu leeyahay. Waxna waa sunno, waxna waa waajib. Waan tukaday alxamdulillah. Kadib waxaan go'aansaday inaan maalinlahayga gudagalo. Soo jeedin ba squishkaasna waa jeclaa, meesha ay saaran yihiin aad u qurux badan yahay. Safti waaye, bustaan waan ka hel, bustaan ka suugsadaa. Radio aashida garma kugu dambeysa, radio aashidatid musqushaa imaaday. Routinkeygaa samaysanayaa, waan dhaqdhaqanayaa, waan buraashanayaa, kadibna waxaan iska tirtirayaa gacmaha. Wajiga wax soo marsaday, miisaankaa samaystay alxamdulillah. Biyo liin lahaa halkan ku haystaa oo qandac ah. Liintan aan jaranayaa oo ku darsanayaa, saasay noqonaysaa liinta. Calooshay kaa jaraysaa, jirka faadkii la dagaalamaysaa, way fiican tahay maasha allah. Halkaa xaba moosaha soo qaatay iyo malaba, arwaa inaan isku cuno. Waxaa bataasiyama ka helaysaa, mooska uu fiican yahay, fitamiino badanaa ka helaysaa. Subaxii hal xabo ukuna ama hal xabo moosa hadaa cuntid, maasha allah protiinkaaga iyo potassiumkaaga uu sax maa, uma baahanaysid daawo fitamiin iyo biyo cad hadaa cabti subaxii. Idinkan waxaa idiin rajaynayaa subax qurux badan inay idiin tahay. Waxaan rabaa kitaabkayga inaan akhristo. Koobkaas shaaxan hore u sii qaatay. Subaxii waa iigu baxda koob shaaxan oo watay inaan quraan ku akhristo. Alxamdulillah, inta xisib oo ilaahay iigu talagalay inaan maanta akhriyo. Idinkana waa mahadsantihiin.